soomaalidu waxay tidhaa muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriyo ood maqansataa dhaama. War sidan kuma galayno. Horta Soomaalilan waynu nahay, an ahaanee Soomaalilan diid ma nihin oo Ilaahay baa naga dhigay. Laakiin waxaan diidaynaa awood qaybsi la'aanta ayaan diidaynaa. Waxaan diidaynaa an anagu keliday waxa ahaaday adiguna aamu. Waxaan diidaynaa dulmiga dadkeennana waxa hayaa. Runta marka loo hadlo waxa weeyaan bini'aadamku haddii maskaxda laga qabsado meel ma gaadhaan. Maskaxdaa laynaga qabsaday, maskaxdeenna ayaan mid u wada shaqaynayn. Maanta ma ihin dad wax goosan kari waaya, laakiin qayb iyo xukun bay nagu dhacday. Qolqolaa laynoo kala qaybshay saddexda inaanan wada dhalay. Haddaan midna idhaaho iyo adigaa fariida, adigaa wanaagsan, adigaa dahaba, adigaa daryeel wanaagsan inaahdo, midnana war doqon yahow naga tag, dee kaan tag idhid moralkaa ka dhimanaya. Taasoo kale inagu dhacday. Reer hebel baa wanaagsan, reer hebel baa fiican, reer hebel baa xun, reer hebel baa la doonayaa. War maaha, waxani waa samaroon, waxani waa samaroon. Ilaahu 30 inan oo beel qurhatay imay meel ka soo wada baxaan. Gobolka u dalma u dhashan mise uma dhalan. Taa weeyaan taan doonayn, taa weeyaan taan maxada u xarbiyayn. Waddankeennana xadaaradii u lahaa way baaba'day oo qabiil baa baabi'iyey. Sannadahan u dambeeyeena maskaxda waxay naga haystay waa qabiil. Horta qabiilka aan la dagaalanno markaasaan meel gaadhaynaay. Farqurahaatay aan noqonno markaasaan meel gaadhaynaay. Waxay noqotay awood qaybsiga Soomaalilan anoo u soo noqonaya iyo nuxurku halkuu yahay. Waxbaha arkin, waxbaha urin, waxna ha maqlin. Dee ma noqonayso, taa ma noqonayso. Waxayna u noqonay Soomaaliya gobolka awdal waa gobolkii xadaaradda oo gobolkii waxbarashada oo gobolkii Soomaaliland lagu aasaasay. Haddana ka qatana oo beerka dhulka ku hay ma noqonayso, mana yeelayno. Xaqiiqdan marka loo hadlo mana yeelayno. Waayo hadduu qofku xadaarad leeyahay, de waxa ka muuqan lahaa? Maxaan ku dhahdahayay, wuxuu ka muuqan lahaa meesha awoodda lagu qaybsanayo? Wuxuu ka muuqan lahaa meesha wax maxada lagu kala qaadanayo? Magaaladiisay ka muuqan lahayd? Magaaladeennu waa ta ugu foolxun maanta Soomaalilan. Namana qabato, nama qabato. Ya waxaan idiin sheegayaa haddaba, walaalayaal, hooyo, eddo, ilmaadeer rayaal, adeer rayaal, waxaan idiin sheegaynaa hankii dhallinyaradu uu dhintay islaanta subaxii shanta subaxnimo markay salaadka soo tukata sariibadaa fadhiisata ee suuliyaro agteeda ku kaadida aan lahayn ilmihii ay ku tabcaysay gidaarkaasoo fadhiya. Waxaana reer ilmaha gidaarka waxa dhigay waa reer hebel, ma aha cid kale, waa reer hebel baa dhigay. Reer hebel intay jirtana meel ma gaadhayno. Waxaan doonaynaa ilmaha gidaarka in laga kiciyo oo ka qayrkii wuxuu qaatay uu qaato, ka qayrkii wuxuu yeeshay uu yeesho, ka qayrkii halkuu maro uu maro ayaan doonaynaa. Haddiise ay noqoto in yarbaa halkan la siinayaa, in yarna halkan bay fadhiyaysaa, dee waxba meel kuma gaadhayno. Haddaba waxaynu lahayn gobolka ugu xadaarad badan ee ilaa fargada Buursi lahaa, maantana Siiro baynu nahay. Waxbarashadeennu waxba kama jiraan, aqoonteennu waxba kama jiraan, tacliintii la sheegayo waxba kama jiraan. Waayo qofku markuu fakirayo ee uu dhisbarashar haysto, dee waxba meel maxaaday waxba ma baran karo. Ubadkii yar yaraana waa kuwa halkaa wada ganuuda. Kii madaxa sare u qadan waa kaa. Maanta waxaa xidhan, maxaan ku dhahday inan baa xidhan. Waxa la wuxuu ku xidhan yahayna lama garanayo. Ya war haddii maalinba mid lagaa qabto oo qalbi karbaash lagugu sameeyo oo lagaa qaato, maxaan ku dhahday awoodda, dee meel ma gaadhaysid. Waad arkaysid maanta jeel ma laha magaaladeenna Boorama, jeel ma laha magaaladeenna Boorama. Dumarkeennii waxaa la geeyay gabile. Waxaana innaka iskugu wacan, innaka ayaa iskugu wacan. Shirkii Sheekh Cali baan eednay, shirkii Sheekh Cali ayaynu eednay. War iyakuba waddan bay ku biireen, xamar bay ku biireen, waana ka soo noqdeen. Innaka maxay noo diiday? Tuu shalay isagu diiday in laynagu qasbo. Maxayna dul dhigay? Dooni mayna in layna qasbo, dooni mayna inaan wax arki wayno.
dooni mayna inaan wax urin weyno dooni mayna inaan maxaan ku dhaad dad la doonsado noqono waxaan idiin sheegayaa hadaba hadalka ku dheeraan maayo maanta inteena soo midaysan rooma maalin laguma dhisin ya gaaladu waa magangelyo siyaasadeed bay dadka siisa innagoo Soomaaliland u dhalanayna malaha magangelyo siyaasadeed baa leena siiyay de garan maaye ya gobolkeenna inuu Soomaaliland ka tirsanayn ayaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tiraa muslimnimada ninkan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kugu koriyo ood magansataa dhaama war sidan kuma galayno kuma galayno kuma galayno kuma galayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.